بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قدونك اللبض عقل مدنياشا اللبض قوله ندمان هول ودينا دا يو مدح بالشرف تلير انتي كسو غيب قشي يو قدية دا لبض قدية دستورك دمانتين والسلامتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي ما انت دي وحايا هي نور بحنت كليان عندك يسانو مركا كل دوت بدني dooduhu way dambeeyaan aan distoorka laga hadli doono waa ku waafaqsanahay qaybo badan oo runtii halkan laga yiri waxaan kaliya uun ka rabay gudiga la socodka ama gudiga dibeeska distoorka inay noo yar faahfaahiyaan geedi socodka dibeegista distoorku wuxuu soo bilaabmay baarlamaankii sagaalaad ayuu soo bilaabmay marka gudiyaha jiray shaqeynayay oo qodobadan iyo qaybo farabadan oo kamid ah ee dib u eegis ku sameeyay iyaguna halkiiba ka sii amba qaadeen. Waxaa ka sii amba qaaday gudigii dib u eegista dastuurka ee baarlamaankii tobnaad iyo isaguna halkii ka sii amba qaaday wuxuu soo gaaray gudigii saddexaad wey. Marka waxaan jeclaan lahayn inay geedi socodka xiriirka ka dhexeeya siday iskugu xiran tahay dib u eegistaasi soo bilaabantay baarlamaankii sagaalaad ee socotaykii tobnaad ee timideykii koob iyo tobnaad siday iskugu xidhan tahay inay muxuu ahaa ay moogtay wax nooga bayaamiyaan bicause wax badan oo ka midihii waxaa lagu soo ku soo dhammaadeen wadatashiyada laga hadlayay oo reedi dhowr jeer baa wadatashiyo laga sameeyey. Marka intee wadatashi bay soo qabteen iyagu intee wadatashi baa ku soo dhammaatay ee muxuu ahaaye gudiyadii hore inteeba harsan oo hadda in wadatashi ee muxuu ahaaye laga galo ay tahay wayn jeclaan lahayn inay muxuu ahaaye runtii iyaga lafteedana ay wax ka sheegaan. Waa ku waafaqsanahay xildhibaan Mahdi xilliga aanu ka doodayna aada buu yar yahay xagga saacadaha markii la eego maaha 13-ka aan ka hadlaynaay inta qodob ee tahay oo already distoorka ku qoran oo isbeddelka ku dhacayaay uu aada u kooban yahay weeye waxaa laga doodi doonaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeye muddada aan shaqaynayno baarlamaan ahaan oo xilli koobana markaa sida la soo jeediyey waxaa odhan lahaa in muxuu ahaaye ugu dambeyn 10-kana laga bilaabo ilaa gelinka dambe habeenkiina la shaqeeyo. Baarlamaanada adduunku doodahooga inta badan gelinka dambe iyo habeenadii bay qabtaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in doodaha moogtahay xilli waafiya oo dheer la siiyo si looga bogto oo muxuu ahaay runtii looga doodo oo xilli ku filan la siiyo. Waxaan kaloon soo jeedin lahaa maalmahan shaqaynayna inay la kordhiyo oo ah muxuu ahaay 3 maalmood intii laga kordhiyo laga dhigo in usbuuca dhan ama 5 maalmood ama 4 maalmood intii laysla garto in laga shaqeeyo distoorka laga shaqeeyo. Marka muxuu ahaay muddada shaqada lafteedana inaan muxuu ahaa si aan u noqono dee muxuu hawsheenu wax ku ool oo midho dhal inaan muxuu ahaa muddada la kordhiyo. Waxaan kaloo runtii odhan lahaa waxna waxa weeye mas-uuliyadda inaga saaran dib u eegista dastuurka dhammaystirka dastuurka maaha dib u qorista dastuurka. Gudigyadii loo xil saaray ee muxuu ahaa baarlamaankii masalan ee Kenya oo kale waan ogaa 2002 laga soo bilaabo iyo gudiyo farsamo u saareen si ay distoorka gebigiisaba u beddelaan oo distoor cusub oo casriya loogu qoro dalka moogta. Marka taasi waxay noqonaysaa gudi farsamo oo aqoonyahana oo sharciyaqaana oo gebigiisaba ku samaysa dib u qoris ku samaysa distoor. Marka way kala duwan tahay marka laga hadlayo dib u qorista distoorka ee muxuu ahaa distoor cusub la sameeyo iyo marka dib u eegis laga hadlayo qodobo kooban muxuu ahaa ma qodobo kamida ee muxuu ahaa wax laga bedelay ama faqaraad wax laga bedelay taasina waa kala duwan tahay. Dib u eegista lafteeda muddo intee la egba loo eegi doonaa ma 10-kii sanaba ma 15-kii sanaba ma muxuu ahaa inteeba marka because waa living document oo kobcaya muxuu ahaa sida nolosha bani aadamka iyo dowladnimadu iyo dib u dhiska ama muxuu ahaa heerka dowladnimo hadba la jaan qaadi kara weyn. Marka iyada lafteeda lagu soo daro muddo intee la egba marba dib u eegis lagu samayn doonaa. Markaas waxaan kaloo ku soo gabagabaynayaa habraaca sida laga dhawaajiyey
iswaafajinta marka habraacii aanu akhrinay iyo shaqada socotay iswaafajinteedana inay muxuu ahaa sida laga dhawaajiyey ay muxuu ahaa ay fasiraan sida ay isku waafaqsan tahay jadwalka shaqo iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey habraaca sida ay isku waafaqayaan lafteedana ee muxuu ahaa la isku waafajinayo iyada lafteeda inay waxoogaa laga yidhaahdo marka walaal waa mas-uuliyad bayna saaran inaynu dastuurka dib u eegno oo meelaha khalalku ka jiro masalan waxaynu dhisi kari laanahay guddiga adeega baarlamaanka inuu dhisi kari laanahay waxaa guddiga adeega baarlamaanka laga dhisi kari laayahay khalkhal typographical error ah oo muxuu ahaay dastuurka ku jira ayaa laga dhisi kari laayahay haddaynu kaa saxno waxay noqonaysaa in la dhisi karo markaa guddigii labada gole commissionkii adeega baarlamaanka la dhiso samaangara markaa meelaha u moogtahay waxyaaba fara badan oo noocaas la mid ah waxaa la kala faasiri kari waayey muxuu ahaa attorney general iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey midkee weeye muxuu ahaayey garyaqaanka guud iyo muxuu ahaayey iyo xeer ilaaliha guud waxyaabaha isku muxuu ahaayey aan muxuu ahaayey aan si fiican u caddayn bay ka mid tahay marka meelo fara badan oo runtii waxaad moodaa deg deg lagu ansixiyey baa ka buuxa oo khalkhal gelinaya muxuu ahaaye runtii dastuurkan marka waxaan u baahanahay inaynu meelahaas iyo meelaha siyaasadeed ee waaweynba ee caqabadaadka kuwa siyaasadeed ee dalkeenna inaynu dib eeg isku samayno oon dedejinana waa mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh